marka laakiin qaybta waa ka gudbaynaa waxaan u gudbaynaa hab adeegsiga alifba'da waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tirada hab adeegsiga alifba'da waa maxay waxaa noo sharaxi doona oo kaa haqabtiri doona insha allahu tacaala fanaan qaran walaal saaxiib bashiir cali xuseen oo kulley aad wada garanaysaan bashiir kusoo dhawow بسم الله اللي بعسكري بلا يسمع كان اللي قاعد بالله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوادينا ذي بهات كوركينا aniga waxaan ka hadli doonaa wixii laga hadlaayay oo dhan oo ahaa gulufka loo golaayo horumarinta afka Soomaaliyeed meeshii uu ka bilaaban lahaa oo ah alifba'da alifba'dan ka soo bilaabaya intiina badan ee meesha fadhida alifba'da waa wada taqaanaan waxa aan u sheegayno ama aan u soo gudbin doono waa carruurta cidda ay la rabo inay wax u sharaxdana waa intiina waaweyn marka casharka idinkuma socday carruurta ku socdaa idinkuna waxaad tihiin fariin gudbiyayaal intiina waaweynka ee meesha fadhida intaan u galin barnaamijkayga waxaan ku bilaabayaa oo mar walba oo afka laga hadlayaan arab ka dhigtaa saddex leyda afka hooyo waxa la yidhahda saddex leyda afka hooyo waa dheeg dhigid iyo dhacdo dheegid dheegasho dhigid dhigaal iyo dhacdo dheega hore ee afka waa saddex waa hadaad higaad iyo hadal dadka waaweyne carruurta ha u qabtaan waxaan sheegayo saddexda ugu horeyso waa hadaad higaad iyo hadal ilmaha yarka markuu dhasho bilaha ugu horeeyo waa hadaaqaas waa hadal inta badan aan la fahmi karin mararka qaarkood ay hooyadu garan karto keliya waxaasuu yidhaahdaa waa hadlaya wuxuu raadinayaa inuu hadlo ayuu raadinaya waxaa ku xigta higaad wuxuu isla doondoonayaa kelmadihiisuu isugu qaban lahaa alif iyo ba ta iyo ba ja iyo ba suu isugu qaban lahaa cunugaas ayuu raadinayaa wuxuu ka bilaabaa mama baba ayuu ka bilaabaa higaaddaa markuu ka gudbo wuxuu tagayaa hadal toos ah uu gudbaayo saddexda tiir ee ugu horeysa waa dhig ka kooban saddexda ku xigta waa dhigaada wixii hadal ahaa in la qoraa loo baahday xagee ka bilaabanaya qoraalku wuxuu ka bilaabanayaa hal xaraf oo keliya ayuu ka bilaabanaya xarfo laysu geeyey waxay noqonayaan ereyo laysu geeyena waxay noqonayaan weer iyaguna waa saddexdaa dhacdo xubinta ugu dambayso waa dhacdo iyaduna waa saddex hadalka oo dhan wuxuu ka koobmaa qof hadlay qof laga hadlay iyo wax laga hadlay dhacdo waa saddexdaa qof baa hadlaaya anigaa hadlay hadda waxaan la hadlay waa idinka waxaan ka hadlaynaa waa Soomaali waa saddexdaas marka waxaan rabaa inaan dhex galo alifba'da meeshaa ku taalo waxaan u baranaa si durduris ah waa la xifdiyaa qofka waa lagu shubaa waa laga gudbaa oo keliya laakiin halkaa cilmi baa ku jira waxaan rabaa inaan idin dhex geliyo meeshaas
halkaas inaan idin dhex geliyo waa alifba'da waxay ku kooban tahay 21 xaraf 21 xaraf ee meesha ku yaala waa 3 boqod 3 boqod ayay u kala dhacaysaa xarfaha madmadowga ah oo 11 ah waxaa la yidhaahdaa ligan 11 xaraf meesha ku yaala madmadowga ah waxaa la yidhaahdaa ligan ereyga ligan waa wax taagan wax soo taagan waa macnaha xarfaha meesha ku yaala ma laba laabmaan kulligoodba xaraf laba laabmi karaa kuma jiro waa keli xarfaha gadguduudan waxaa la yidhaahdaa shidanayaal waa 7 xaraf ee laba laabanta 7 xaraf ee laba laabanta si aadan u iloobin waagii af soomaaliga qoraalkiisa uu bilow ahaa dadka waxaa loo dareensiin jiray gadaal u akri manala garaad baa ayay u muuqanaysaa markaa ma iloobaysa weliga 7daas xaraf 3 xaraf ee dahabiga ah waxaa la yidhaha sidkan wuxuu ka yimid ereyga sidig dadka reer miyiga a yaqaan sidig waxa weeye xooluhu waa neef uusan dhalin u godlada ayaa la yidhaahdaa kuwani xarfahani waxay xarfo ku noqdeen kale asalkooda waxay ahaayeen keli bay ahaayeen waxay ka mid ahaayeen waxaa la yidhaahdaa dhiganayaashay ka mid ahaayeen laakiin xaraf walbo iyaga ka mid ah markii ha lagu soo daray dhawaaqa u yeeshay ka baa ha laga dhigay kha bay noqotay sa baa ha laga dhigay sha bay noqotay da baa ha laga dhigay dha bay noqotay 3 xaraf waa isku sikan yihiin macnaha waa 11 xaraf ligana ah 7 xaraf oo shidana ah 3 xaraf oo sidkana ah waa 21 xaraf tirada marka la isku darana waxaan u gudbayaa shaqalki afku waa shaqal iyo shibani waxaan hadda ka sheekeeyay waa shibani shaqalkaan u gudbaya shaqalku waa 10 waa wax caana la wada yaqaanayo vocalka waay waa la dheeriyey 5 waa la gaabiyey shaqalka iyo shibanahuba waxaa jira xeerka af soomaaliga marka laga hadlaayo laba wax ka badan isma raaci karto laba erey wax ka badan isma raaci karto marka ay shibanuhu tahay shaqalka mararka qaar way israacaan laakiin maxaa dhexdhexaadinaya oo in israacaan abuuri kara waxaa abuuri karaa xarafka la yidhaahdo hamsa markay meesha soo gasho shaqalku waxuu israaci karaa ilaa 4 waa israaci kartaa waxaan gadaal ka keeni doonaa waxaa la yidhaha hamsada qaabkay u horgasho hamsa waa laba iyaduna hamse culus iyo hamse fudud hamsada culus guuxeeda waa la dareemayaa dadkao dhan waa garan karaan marka xarafka ay ku jirto lagu dhawaaqo dhigtaa la dareemaysa waxa weeye ba marka la yidhaahdo le la gu in hamse ku jirto meeshaas waa dhigtaa la dareemaysa waxaa la yidhahdaa hamsada culus ayaa la yidhahdaa hamsada fudud dhegtaada ma dareemayso hamsada fudud dhegtaada ma dareemi karayso meeshayna ku jirtaa waxay noqonaysaa markay shaqaladu israacayaan daa-uus 4 shaqal waa israacday laakiin dhexda waxaa ku jirta hamsa ku jirta daa hamsa uus 4 shaqal isku xigsatay dhegtaada ma dareemayso laakiin qur-aankaad ku dareemaysaa faa-iido daa-uud hamsada fudud wey intaan ka gudun
وحاجة واحد اللي شغل ويال شغل بدأ صومك شيء شغل ويال بعدين حرفها وصفه ورمتين وإيسا وإيسا وإيلا وإينا حين قلنا يا شغل ويال عوز جوز لوز وكان هو قواس وعلي لا شغل ويال وأيو حرف لقري إلي لقري لaba xaraf oo shibana kuma dhamaan karaan af Soomaaligu waa mamnuuc laakiin markii uu yahay shaqaluyaal way iman karaan wa iyala wa iyasa wa iyana saas uu dhamaanaya halkan waxaa soo gelaysa marka la soo noqonayso hamsadii cuslay waa suugaamay suugaan ahaan bay meesha ugu jirtaa suugaan ahaan bay meesha ugu jirtaa waxaad fiirisaa marka ugu horeyso sidaas u akhri shaqalka a e i o u shaqalka waa saas reerdheed usoo akhri marka xigana kor u akhri dhinac kale u akhri meel walbay uga jirtaa suugaanta arkaysaan soo ma la-aanta geel adkaysilow la ay kaaga bilaabataa la-aanta geel adkaysilow لأشهر كسر بالبانو ريبان حك لغالي سينو لقبان قوبان لين قبو كوي كل واحد قوة جناها مسدي بقوة جتريشة والله يلي يري يلو يبو الوقت هو يرجع أي وقت هو يوصل كود يوصل على يستندرين معه لكن عبد الرحمن هذا يقول إنه هذا دي عمله من روماني هذا الكو على وجود من وحكين يسال لمال كذو بطل وحيمان يسال مشو هذا هو لمنيا هذه دمال كيسو بطبطو ولمنيا ماشو خبحين دولة وين السودان اللي هذا أفقار هي هاجستي ما أنت لا تعلم مباشرة سيدا سونا قولا يا أفكار ديل دكي سيكون رقم ويا أفكاروا بالدلاء من دولة مركا أنت سعادة ليك غالبا ما سنتي أعرض مع السلطة بشير على الحسين وجعل الله هاي المشهى اسكفر لي وعاوضا بالتلفون كأقول هاي سلطة لكن ونجدك لقيا يا وحي هاي إن لو حسوسيو أفكار وكذا تكبر بعضي وبكينا هوا كيريرادو أنسو قبصنا وأنسو إيدينو لكن أنغو نغبوحا أنغو نغبوحا بانا قلدينا marka waxaan ma aha cashir lagu dhigayo ee waa xasuusinayo waxa kugu jira oo hore lagu soo baro tiiga tacabka ah sidaad uga mira dhalin lahayd